hawshu way soconaysaa, waxayn isku ognahay hadal yar. Qofka ka edebsan waaya dhulka dushiisa, Ilaahay wuxuu ku edebin doonaa dhulka hoostiisa. Jiridhaca iga duushay markaan halkan soo fadhiistay ee aan arkay. Laakiin waxaan doonayaa ajar doonna soo tallaabisaano dooxa ka soo turtano. Ragu intaa way guclaynayaan oo way xiimayaan oo culimo iyo salaadiin iyo cid walba way noo shaqaynaysaa. Muasasada ajar doon oo ay ku buhoobeen badiba culimada iyo ducada xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa xaafaddaasi ku qaabilay kuna soo dhoweeyey guddida horumarinta dhaqanka iyo anshaxa suuban ee Soomaaliland. Waxaana guddidaasi si diirran ugu soo dhoweeyey xaafaddaasi xubno iskugu jiray culimo madax dhaqameed dhalinyar ah haweeney arday. Waxaana ugu horreyn madasha soo dhoweynta laga jeediyey hadallo u badnaa soo dhoweynta guddida iyo mahadcelinta muasasada ajar doon. Marti sharafkani waa guddida anshaxa iyo dhaqanka suuban ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku hawlan dacwadda iyo arrimaha wanaagsan ee khayriga ah. Waxaanay ka shaqeeyaan markastaba anshaxa iyo dhaqanka wanaagsan. Noqon maayo kulankana kulankii koowaad, waxau noqon doonaa kulamo fara badan baa ka dhameyn doona insha allahu tacaala. Ujeeddaduna waxay tahay uun in diinta Ilaahay la isu kaashado. Ujeeddo kale oo ku jira ma jiraan ka ahayn diinta Ilaahay la isu kaashada maahane. Qof kastana diinta Ilaahay wuxuu qabto ayuu yeelanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u gashado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ka edebsan waaya dhulka dushiisa, Ilaahay wuxuu ku edebin doonaa dhulka hoostiisa. Leanna qofku waa dhimanayaa, qabri buu gelayaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xagga ayuu kaga jari doonaa qofka ka edebsan waaya edab dare Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula kaca. Waxaan idi kula dardaarmi lahaa Allaah subxaanahu wa tacaala sidoo inaad amarkiisa qaadataan, waayo arladan laguma keeno wax kale ilaa inaad Ilaahay caabudo mooyaane. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduun, Allah wuxuu leeyahay jinka iyo insiga uma abuurin ilaa inay aniga caabudaan maahane. Adiguna ayowta hal muslima waa inaad Allah amarkiisa u hogaansataa. Tabarujgani isqaawintanaad banaanka kaga tagtaa, waayo waxaad tahay gabadh islaama. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa muasiska muasasada ajar doon Sheekh Sultaan Abu Sufyaan, khayr badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha waafajiyo, adduun iyo aakhiraba Ilaahay qadarkiisa kor ha u qaado. Waxaa masaajidada xaafadda ku yaalla khudbada ka khudbadeynaysa waa khudbadii uu soo saaray iyo ardadii uu soo saaray, a'imada iyo muwaadiniintu waa ardadii uu soo saaray. Maantana inuu muasasada asaasay kadibna dhalinyaradii soo kacday ducadii u dhiibay waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaa muasasatu ajar doon guddoomiye ka ah walaalkay Khadar oo iga horreeyey kelmaddii hore galay, anna waxaa layga dhigay guddoomiye ku-xigeenka. Dhalinyar fara badan oo xaafadda ducada baa muasasada ka mid ah inta maanta halkan inala joogtiyey in kaloo maqanba. Salaanta kadib waxaan leeyahay dumarka ragu intaa way guclaynayaan oo way xiimayaan oo culimo iyo salaadiin iyo cid walba way noo shaqaynaysaae. Dee inaguna aynu shaqayno oo waxa xun ay nagu soo gabanaya aynu iska ilaalino oo guriga xun ee khamriga lagu iibinayo ama caruurtaba inaga fadaraynaya aynu guntaga dhiisha isaga dhigno, aynu dee iyadoo dowladeenii iyo culimadeeniba ay inoo helan yihin inaguna aynu ka qayb gallo. Geestada xubno u hadlay guddida horumarinta dhaqanka iyo anshaxa suuban ayaa ka falceliyey soo dhoweynta loo sameeyey. Anagu haddii aanu nahay guddidan halkan aan ka magacowdeen, galabtaadii aad baan noo farxadgeliyey, Allah idin farxadgeliyo. Waxaan dhowr goor dhagta u dhigay magacan ajar doon oo hore u soo saari waayey inuu markii dambe gartay inuu ajar doon inaka carabkiisa amlaa yar dul maraasani erey carab iyo soomaali waa kee ajar doon ha waa soomaali baan leeyahay. Waxa say la yaabay waa magac igu cusub oo dhagahaygu aanay horu maqal, qalbigaygana aanu soo saarin, oo aad iyo aad qurux badan. Ajarka Allah idin siiyo. Waxaan doonayaa ajar doon aan la shaqeyno. Weliba aniga haddaan ahay Cali Guuleed, xaafadaydu way dhowdahay oo Jabal Nuur. Waxaan doonayaa inaan ajar doon loo soo tallaabisaan masjidkan idiin xiga ee Jabal Nuur. Waa laga horta dacwadda halkan ka socota guud ahaan waa lagahay anagu. Laakiin waxaan doonayaa ajar doon la soo tallaabisaano dooxa ka soo turtaan oo horta Jabal Nuur u keentaan si wanaagsan aanu idin waa idin qaabilaynaa. Jiridhaca iga duushay
markan halka soo fadhiistay ee aan arkay awlaada quruxda badan ee dumar iyo rag bale iyo waalidiinta sharafta leh halka soo fadhiya markan arkay iyo aragtidii aan xaafada kalka hore guud ahaan ka haystay markan arkay jiridaca iga duushay kalgacal iyo naxariis badan qalbigeyga way ku soo duuleen een maasha Allah ilaahay waxaan ka baryayaa nimcada muuqatay arkayo inuu ilaahay inoo ballaariyo inoo siyaadiyaan ilaahay ka baryaya culimada xaafada ee muassasadka ee ajardoon dadaalkay muujiyeen ee tacabku ka muuqdo ay muduhu ka muuqdaan malaha xaafadaha kale waa koow xaafada ugu khayrka badan la inay tahay baan maanta anigu yaqiinsaday oo xambaaray juhdi badan baa ka muuqda waxa ka muuqda dadaal fara badan in Ilaahay khayr ha siiyo culimada xaafada ku dadaaleen iyo walaalkay Sheekh Maxamed Muuse oran wali guntiisa hoose ogaanan suuqa iyo dacwada guud uu wada wadnay inuu laf dhabar xaafada ka yahay culimada kale ay tahay ayaa halka iga muuqata waxaan leeyahay xaafadan qiimaha leh iyo xaafadaha la midka ee wanaagga inta leegay ka socdaba waxay mudan yihiin in la isagtaago khaasatan xaafada Daami waxaan malaynayaa xafladii saddexaad ee aan ka qayb gala weeyay iguma cusbidin dadaalkiinuna iguma cusba waan ogahay inaad dadaal fiican wadaan midho fiican halkaa ka soo baxeen muassasada uu ka mid yahay Sultan Abu Sufyaan oo gudoomiye u ahaa ama muassas ka ahaa ee qiimaha leh ee isbeddelka intaa la keentayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa anagoo idin hor fadhina maasha Allah na dhaha anaguna idinkaanu maasha Allah idin leenay culimadiina wanaagsana maasha Allah inu wada dhiraahno xafada Daami culimada ajardoona maasha Allah baan u leenay gudidiyadana maasha Allah arrikeenu waa maasha Allah Ilaahay inuu siyaadiyo maasha Allah marka la yiraahdo sheydaanka ay naga tagaya waa sunni nabigeena Muhammad aha calayhi salaatu wasalaam waynu si waxba inoo saayidiyo waynu xifti waynu gelinna marka insha Allah taala waxa loo baahan yahay walaalayaal suluukeena iyo dhaqankeena suuban ee diinteena islaamka ahi inaynu insha Allah taala ilaalino oo waliba aynu xoog saarno diinteena suuban ee Ilaahay subhanahu wa taala weeno soo daadajiyay ee nabigeena Muhammad aleyhi salaatu wasalaam ilaahay ku soo daadajiyay inaa ilaalino ugu dambeeyti waxa madasha ka hadlay Sultan Abu Sufyaan Maxamed Muuse oo ahaa hormoodka xubnaha soo dhaweynta sameeyay hawshu way soconaysaa waxaan isku ognahay hadal yar iyo hawl ayaan isku ognahay insha Allahu taala iyo in diinta ilaahay iyo kalmadda ilaahay kor u qaadisteeda ku dadaalo wixii insha Allahu idin ka dhiman ee la qaban karo salaadiinta iyo gudida horumarinta dhaqanka iyo asha xasuubana waa idin la qaban doonta